السلام عليكم أصحابتي السلامي. أنا وناكسن أنا عاوة waxaan ka hadlaynaa barnaamij yar oo gaaban oo ku saabsan koonfur galbeed. saawad ogtiin maalmahan waxaa shir ugu socday maaragtay qolada mucaaradka dowladda goboleed koonfur galbeed kasoo horjeedo ugu socday magaalada Nairobi shir kulay shirkaasna qodobbada ka soo baxay adiga oo dee aad u muhiim ah oo naadi dhan loo fiiriyana oo dee waxtar leh dhan hadii loo fiirina kulay waa iska saameyntiisa badan. waxaa rabaa qodobbadaas qaar ka mid ah inaan ka hadlo. dhowr qodob ay ahaayeen in argagixisada al-shabaab la dagaalamo, in maaragtay dee shacabka ku mideysmaan, in maaragtay la garab istaagnaado inta qof walba siyaasi ah maalmahan iska dhahay ma fahamtay. qaar marka qodobbada qaar waxaa ka mid ah in doorashada koonfur galbeed maaragtay waqtigii lagu heshiiyey ku dhacdo, iyadoo waqtigii lagu heshiiyey inay ka dhiman tahay adiga September hadaan ku jirno October November inay maaragtay doorashadaas dhacda la rabaa. markii aan qodobbada ka soo baxay waxay tahay in oo sababta ku qasabtayna in qodobbadaas ay u soo saaraan waxa ka mid ah in aanan bade xataa wadadii lagu soconin in doorashadaas lagu qaban lahaa inay la sameynin, in maaragtay beelayaasha qaar ama odayaasha qaar ka soo dooran lahaayeen qaar la bedelay xoog lagu bedelay odayaal oo maaragtay ku soo ah meesha la keenay. marka waxaa jirta marka siyaasad la isku qasaayo kule waxaan waa iska siyaasiyiin bariye heshiinahan bariye isku dhacayaan. anaga shacabka ahaan maxaa nolol gudboon, shacab ahaan waxaa nolol gudboon inaan maaragtay isku dubnaano, meesha nolol meesha kale aan kala fiirsano, aanan siyaasi walbo hadalkiisa aanan raacin oo danteena iyo wixii anaga noo muhiimsan ka koonfur galbeed ahaan aan ka qabsano, aan deegaanadana maaragtay aan ku xajisan. mid kale waxay tahay intooda badanaa waa la soo hadlay. waxaa meesha ugu weynaa gudoomiye Jawaari oo soo maray gudoomiye hore baarlamaanka ahaa, gudoomiye Maxamed Mursal oo ahaa asagana maaragtay gudoomiye hore baarlamaanka haddana xildhibaan federaal ah. waxaa kaloo meesha ka hadlay Sheekh Shariif aan dhahay Shariif Xasan oo ahaa madaxweyne hore koowaad ee koonfur galbeed, haddana maaragtay gudoomiye hore Soomaaliya ahaa oo haddana soo malaynaa inuu u sharaxan yahay madaxweynaha koonfur galbeed inuu noqdo. horta intooda qodobo wanaagsan ay ka hadleen, qodobo maaragtay qof walba shucuurtiisa muujinaya ka hadleen, kasoo xataa Professor Jawaari uu sheegay inuusan rabin madaxweyne koonfur galbeed inuu qabto siyaabo da'diisa haysataa. laakiin hadal waxaa jira uu ka dhawaajiyay Maxamed Mursal oo leeyahay dee hadal aad u adag oo dee midka runta ahna oo hadda u soo socdo ama hadda la rabo in la sameeyo. waayo qofka haddii la dhaho maaragtay magaaladaada ma imaan kartid, ma soo degi kartid, hayee qof maaragtay oo dowladda kasoo horjeeda magaalada dhexdeeda kuma hadli karo, kuma noqon karo wax dowladda kasoo horjeeda oo dee runta ah la arkaayo ma sheegi karo. marka iyadoo qof walba haddii saas loo caburiyo go-aan uu qaadan lahaa uu dhihi lahaa maanta haddii saas tahay in hooyaday aabahayga iyo familkayga iyo walaalahayga iyo ehelkayga aan u tago maadaama aan ahay xildhibaankii kasoo jeeday ku matalayo koonfur galbeed dowladda federaalka aanan lii ogolayn inaan magaaladii aniga matalayo kusoo degin go-aanka qaadan lahaa uu meesha ku sheegay oo runta ahna hadalkiisa waa kanaa ila dhegeysta. haddii aad ku obsadaasa shakhsi dareera inuusa meelo kooya aad ku obsadaasa wali islaha tabarwiino meelaada kaayta ma leh wala kuwadaaga kor wali waha wada ogolaansho waay lagna ma indiidi koro deegaankaasi way seedeen waana wax dareer waana way kooyi doono. hal qodob oo aan sheego yaa wali oo dadka kale aan sheegna una wali siin sheegaysiin xaqiijiyay hooba nidaamka oonay toy meelo ku taliyo usidiida in bay dhowlaha ku dega baaburtaano ha qaadadaana afgooyaha mara doogna wali ha mara doogna meelo la raaw
daafedaha mara doogna dhata intii una hadareerna wali dhisi doogna baarlamankii koonfur galbeeda dhisi doogna madaxweynaha doorada doogna baydhabo wali gala doogna unoo baarlamankii iyo madaxweynihii wada dareeran khawaarijta diiniila dagaalantana una isku difaacni ogow marka wali dankiinka jarta ilaan adina qolka kiiga maxa ku baha korta wali danta ka jarta in aad ogolaato in la kiinkooy la wada hadal saas wala ka dhis haddii kale abdicasiis meela aad roogdaniisugaas iran ma sintiin marka runta waxay tahay maamulkan koonfur galbeed horta awood maanta la dhahayo maartay iska celin kara al-shabaab maanta yaasho ma laha waa taa waraaqada aragteen ay soo saartay wasaaradda amniga koonfur galbeed ee dhehayso hubkii dadka shakhsiyaad ku lahaa ha keenaan ha soo diiwaangeliyeen war waxaa lahayd shacabka hala kiciyo oo macuusley hala sameeyo macuusleydii haddii aad hubkiiba ka qaadaysid yaa kicinaysaa marka war raxbeen haddaana hubkeen iyo waxeen hore al-shabaab u qaadad waxay dadku gumaadaysa ku dhammeynayso inta yarta soo harta haddaad dhahda soo aruuriyo dowladdu keena macuusleyda maxay ku dagaalamayaan macnaha adiga ciidan ma haysid Ethiopiana ku wardiyeyn way maanta haddii Ethiopianka ay maaragtay halaha madaxtooyada ay joogtid ka baxaan waxa kuma yaalo marka dowladdu waxa uu sheegaynaa inay shacabka ee maaragtay macuusleyda ay kiciso inta hadda iska yaalaan madaxtooyada iska yaalaan hasiiso goorma ka qaaday inaa wax ugu dadtidaa rabay marka maamulka hore uu fashilnaa haddana maaragtay waa halka sano loogu daray lagu heshiiyana waxa waaye mid hirgalay oo wax qabad ama muuqda ka socdo ma laha qof 4 sano wax soo sameyn waayay ila ma ahsan inuu wax ku sameyn karo koonfur galbeedna baarlamaan ma jiro asla aragna baarlamaan koonfur galbeed maxay qabtaan warbaahin iyagoo ka hadlaya lama sheegin iyagoo maaragtay xataa wasaarad la xisaabtamay lama arkin iyagoo golo furay iyagoo golahooda ku jiro ajanta ka dooday lama arkin waxa uu aragnaa golaha la furay xukuumadda wax loogu daray golaha waa la xiray fasax waa bare intaasu magaalada Baydhabo shaah ku cawaan maaragtay iyaga iska tabaryarba waxba meesha ku hayno badankoodan waxa laga dhigay wasiir ku xigeen intaas waa marka shacabka koonfur galbeed waxa la haboon inay maaragtay ay wada jir ahaadaan ee maaragtay meel walba ay joogaan dantooda ay ka mideysanaadaan mucaaradkana wadu rabaa oo meesha xukunkaas kursigaas uu ordaya dawladda hadda joogtan kursigaas u dagaalamaysa yaa meesha ku baabay dadkii shacabka ahaa meesha jooga marka shacabka waa inaysan fiirin qabyaalad waa inaysan fiirin maaragtay shakhsi fiicnaa shakhsigaas waa inay fiiriyaan wixii danteena guud nagu wada jirto war maxaa danteena loogu jiro war dawladda aan maaragtay awood daran oo meesha iska fadhiso kaliya maaragtay halaha madaxtooyada la iska fadhiso aan soo bixinin inaan de maaragtay aan runta u sheegno aan dhahno war waa fashilantiina baxa haddii ay mucaaradkaan oo Nairobi ku shira ay qaldan yihiin war nimanyo waa qaldandiina dawladdu waxay noo qabatay ka jooga labadaas ina maaragtay ladan kaariyaa manu aragnay dawladda inay maaragtay shacab wax u qabato jidadka ay dhiseen magaalada Baydhabo caasimad ku meel gaar waay caasimada saxda baraaway taala xaalo dhis waayo dawladdu gurigiis war maxay tahay magaalada Baydhabo ay degan tahay 5 kilomitir ay aadi karin ya marmar hooyo laga soo turalay madaxtooyada soo gaartay gobolada kale magaalooyinka kale iska badaa Baydhabo digneeday wax maaragtay waa sidii waagi Cabdullaahi Yuusuf uu joogay meeshii Cabdullaahi Yuusuf ku xirnaa oo ku jiray soo dawladda federaal ah ee tan ku jirta oo ma ka soo baxdo sidii way marka waxay leenahay shacabka wada jir ahaada war nimayahow anaga muhiimadeena waxay tahay inaan cadawgan iska dulqaadno oo mar walba loo eeday shabaabka la soo qabanaya badana raxbeen way dhalinyaro raxbeen way maaymaay ku hadlayaan oo la og yahay meesha ku dhashay sheegaan waa la aqoonsanahay hebel waa la aqaanaa leeyahay wargaalka ayaana laga soo qabanayaa yaa ki u dambeeyay waa maqleyseen oo dhahay magaalada Xudur tagay inta tagay ku hay marka anaga aan garaq qabsano aan ku midowno san cadawgan iskaga qaadaleen siyaasiyiintan runta u sheeleen waanu ku taageersanahay Maxamed Mursal halku yiri
qof maxbuusa qof hooyadiis ilmihiisa gurigiisa loo diiday ma imaan kartid lah inuu dagaal xoog ku imaado qasab marka aragna wixii maaragtay ninkii run sheegayo yaa ninkii xoog la asaareer ku haraa lahaye waxaan rajaynayaa mucaaradka inay ka dhabeeyaan hadaladooda waan nabadna lagu soo wada dhameeyo dawladana haday ogoshahay wada nabad iyo shacabkaas ay nabad u rabto wada hadal dhaba ay siyaasiyiintana ogolaadaan inay magaaladooda imaadaan ee shacabkooda la kulmaan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi